dubha indahe daldaida dabanke da urka suniya habil dalatiyo sidaqan salagudigay timahe dandusha barkod da fayda marka barna soo dhaceene laydu ay ku deeshiyo midabke dadinka mawaago dalalayba madibseer mawayda madalal jacelyaha maxalay ubax dhasho dhagaafidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yaalba sidaa dhoolka guga oo dhudhubihiiyo ka ima dhowr beri ku horo dhirti wadaa magosho sacyi wadaa dhalaalay rabufiid dawaaqo roob la dhacu dhex maaxo balalaydu hadba dhiina isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigante wadhamaysa weelo xerideeda madagta lugunteeda dhebiga dhaayihii jaleeca dhibatada halmaame may dhiman suleekho dhulkeennay ku nooshe tika dhaxashay quruxde nebi yuusuf dhalaaye hanaan loo dhameeyay halkan waxaa laga rabaa maxay guraasa bal u qaraaca dal iyo dibad meesha joogtaan looga yeeraya orba saxabka qaraacda saxabka looda xabaa qaraac baa argaay.